وحان او وناغسان ادلا هان تيم بي خيار تاه وذا نغلا حدي داي وامر كاله يو حبين تاني فلانقين تا سياسة دوالا بيقلا قيب قاتو صاحب كاي بدان قدو بدا عان دين هينان او حاكم يدا وراركي وغو دنبيا دورشادا دالكا كينيا غعان قاعد كان دعايا حرون توغو وين اي دورشوين كدالكا سي كينيا حاد كلا سعوتا حالا دي وغو دنبيا وريا عالدون حالا دا قبل كاسي تيو لغا سوشيغ يا حسوق بانو يغيستين كوحاها عن فريين تا ايا وراركي وغو دنبيا ونكا هينان قودا هم بديغان كاسو مالي دا بدا ألوين ودوه ساحي فرتك فرقوت كسو وراركي وغو دنبيا اي دورشادا دالكا كينيا هدي aan ku soo dhawaano doorashada dalka Kenya way socotaa ilaa hadda waxa socoto tirinta codadka inkasta oo gacan qaadiye fara badan ma taqaan laga soo sheegay gudaha Bomas of Kenya wa xarunta codka lagu tirinayo isla markaasina maalmadii shalay ilaa galin hore daraad waxa bilowday in deegaan baarlamaanka ma taqaan qayb qayb loo tiriyo loo tiriyo aan kaleena waxa weeye waxay sameysay IBC da فيلال لوغو تلقالي إن مدحوينها مركي يقف او عودينا يو توس او صدع اي مطغان اي بي سي دا كواسو لو بحيي تاتفو اي تاتفو بي تاتفو سي مطغان لو بحيي ايا تشري ساس دراديد مركا وحي سمايين إن فيلاشاس إيادة إيه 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 هايين إيو دادكي إيه قابل سناميشاس إيادة إيه فيلاشي إيه ودين إن إسكو من نقضان يا مطغان لغا سحي حدا وحاد دمان لبعتان إيه لبا قوب يا حدا يا دمان إنت كان مطغان والاسو فرحاشي تاسي أو كتسيرس إن مطغان إيسو قبابو يسدوان ميدا كالي هبيني ميدا حالي إلاي شان جيربا قعنقاد مطغان قده يوكاد عاي مركي قدرنا وحي إهيد مركي او استاغي mid kamid ajantiyada u qabilsan Raila Amolo Odinga oo ma taqanay intuu istaagay meesha mikrofoonka oo afka u furtay kadib markuu isxajin waayay cara uuna arkay in ma taqanay dhac xoogan inay gudaha inay ka socoto taasi oo uu sheegay in woman rep laga soo doorto Eldoret in ma taqanay intay ay waraaqo intay ka soo qaaday Eldoret ay u keenaysay mid kamid IBC da oo gudaha ku sugan oo rag waaweyn ah samarka asagana ma taqanay si gelinay computerka oo codka ma taqanay oo la siinayay maxaa kale yiraahdo William Samoei Ruto oo cod badan uu ka helay taas markuu arkay markuu u qeeliyay markaa oo wuxuu yiri meeshan tuuga isku imaatay dhacba ka socdo waana la dhacaya tii markaa buuqi markaas la qabatay igana kaceen kadib ma taqanay wax soo dhaxgalay booliski gacan qaad ba ka dhacay meeshii kadib hadana waa la xalliyay oo kubi ruuta dhankiis ka socday oo dhibaatada geysanayay waa laga saaray ma taqanay meeshii waa la sifeeyay kadib hoosh dib ka bilaabatay marka waxaa dareemi kartaa in dhac xoogan inuu socdo waxyaabaha la yaab ku noqday waxa ka mid ah in Kiambu oo la yiri odayga ma taqanay odad aad u yar buu ka helay in meel markay u yartahay uu ka helay dhowr kun loo qoray 100 iyo wax oo dib lagu ogaaday oo yani tira aad xadna fuu loo qoray meesha uu ka helay 8000 oo kale waxa loo qoray un 8000 meesha ka helay 8000 waxa loo qoray 8000 baa loo qoray oo hal jira laga tagiibay marka taas markuu waxay keentay markaa in odayga ma taqan halka ayada cabaad badan uu ka yeeray oo nimankii la socday William Samoei Ruto ay sameynayaan isku dhac oo caadi ah oo bareer ah inay ma taqan ay sameynayaan hadda laakiin aan ka dhaxgalay waxa ugu horeeya codadka la tirinayo waxa ugu horeeya ninka la yiraahdo Ruto ruuta ugu horeeyay wuxuuna ku hormariyay si hada la sheegayo markii awl duqa ma taqaan aad u horeeyay laakiin kadib waxa soo baxay in iyaga ma taqaan ay intee la soo baxeen firfircooni oo waliba niman hacker oo aad u xoogan inay keensadeen oo maxaa daqdaqad isku dayo inay ma taqaan sidii IBC la wareegan isku dayo la ma taqaan laga difaacayo ilaa hadda ma taqaan waxa hadda dhiman 22 goobood iyo hadda yaa dhiman oo Nairobi 3 goobood Garissa iyo 3 goobood iyo meelo kale la sheegay aad u fara badan iyagana oo waliba duq uu aad u cad badan si la sheegay marka waqti badan bay ma taana qaadan doonta laakiin ugu dambeyn ila caawa ama bari in lagu dhawaaqo ma taqanayo u badan tahay rabshada wadanka ma taqanay hadda kama dhicin oo dadka dhamaan wixii ka dhursugayaan natiijadaas ma taqanay soo bixi doonto laakiin waxa uu gacan qaadka iyo dhibaatada uu ka dhacay wali waa gudaha Bomas of Kenya waa meesha codka lagu tirinayo oo waliba rag la socdo Ruto ay ku dadaalayaan oo geed dheer geed gaamba u fuuleen sidii ay ma taqanay codban ku helayeen ama ku shubtaan ama ma taqanay intooda saxda ah helaan laakiin dadaal dheer ma taqanay ku sameeyaan arrinta soo baxaysa dad badan isweydiinaya waxa weeye maadaama xaruntii ugu weynayd ay ka dhacayso qalalaasaha uu ka dhacayo markii lagu dhawaaqo qofka ku guuleysta ama Ruto ha noqdo ama ha noqdo Odinga ha noqdo soo lama dhihi karo wadanka idil qalalaasa laga yaabo inuu galo inkastoo amaanka aad loo sugay oo ciidamo farbad meel kasta lagu soo daadiyo waa laga yaabaa laakiin se labadooda ma taqaan way hadlayn oo waliba xalay Odinga saaka ma taqaan uu ka soo muuqday telefishinada tan iyo doorasho markii bilaabatay
isagoo sheegay inuu ku qanacsan yahay kumantaan uu socdo hadii la guuleystana ama la guuleysta ama uu guuleystana uu ku qanacsan yahay dalkana uu u naxayo sidoo kale ruuta asagoo wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay waxa uu socdo laakiin hadii isdamar ay timaado inuu samarna ku qanci doonin laakiin hada sidoo kale uu ku qanacsan yahay marka dhanka ruuta xogaa cabsi laga qaba laakiin odag asagoo wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay oo uu u gaansamayo mid kale waxa meesha ku jirta in baasha caalamka iyo kor joogtadii in ma taqaan ay ku noqonayaan ruuto oo dareemi karta inay leeyihiin war ninkan waa yeel wey mar soo noqonay bar dambe bal shantan iska sii adiga nin konton iyo shan sano jir baa tahay ilaa dhowr mar oo kale ma taqaan soo noqon kartaa laakiin ninkii wixii ka dhamaa oo waxa meesha kuma hayo marka bal ka yara wareeji ida raftay ma taqaan meesha ku jirtaa inkastoo hadii tartan meesha uu ka dhacay ninkaasan uu doonayo inuu asaga meesha uu hoggaanka inuu qabto gartay aad weyn ugu dambeyn dalka Kenya maxaad isla leedahay fikirkaaga markaad ka hadashay yahu guulaysan baad isla leedahay inkastoo aad u malayn inaad u dhiin ka taageersan tahay maya anigu dhiigga ma taageersani aniga falanqeeyo guud baa ma taqaanay ahay labada dhinac ma taqaan waan u dhexeeyaa laakiin ifafaalaha markii Kenya ka aad aragto way ku kala duwan yihiin inta badan Kenyaanka waxay ma taqaan la socdaan u dhiigga kuwa badan oo ma taqaanay taageersan maxuu ahaa William Samoei Ruto inay leeyihiin waa nin yar oo fresh ah oo wadanka wax kusoo kordhin kara ma taqaanay leeyihiin in wax badan qaban karo laakiin caqabad asaga wuxuu kala kulmayaa madaxweynaha hadda dalka talada haya dee asaga wuxuu wataa muxuu wataa ninka yiraahdo Odinga saas daraadeed marka caqabad inay ku noqoto bilaha ugu horreeyo waa laga yaabaa oo maxkamadeen iyo shaqo dheer ay gasho oo dalka xoga uu degi waayo laakiin hadii odayga ku guuleystay ninkan aqbalo waxa dhici karta wadanka ma taqaan in xasilooni intuu helo oo isfurfuro isla markaasna dollarka hadda la kari lahaa cirka u socdo iyo maciishada qaaliyooday xogaa dhammaan inay hoos u dhacaan yaa ma taqaan aad loo rajeynayo maadaama duqu aad u maaraya dhanka dhaqaalaha badana qodobkaasi wax yar inta ina ka bixin waxaan rabaa balina su'aal ka weydiiyo inta badan dadka Kenyaanka ee dhalinyarada ah marka si guud u wareysato waxay sheegayaan in ninka dhalinyarada ee konton jirka ah waa Ruto uu yiri waxaan inta badan dhalinyarada aan u sameyn doonaa shaqo abuur baan u sameyn doonaa dhaqaalaha wadankan kor u soo qaadi doonaa midda labaad isaga u durxulahay qoladan hadda dawladda ee gacanta ku haysa ee madaxweyne maxaa ninka la yiraahdo Uhuru ayuu leeyahay inta badan ama dhul ha noqoto ama ganacsiyada waaweyn dalka ha noqoto waxa uu xidhan yahay ree Uhuru u xidhan yahay buu leeyahay ama sida hadda su'aalaha caanaha oo kale warshada caanaha oo kale ugu xidhan yahay maxaan ku dhahay bariiska ayuu xidhan yahay badeecadaha kale oo ugu xidhan yahay shamiitada ugu xidhan yahay marka wuxuu leeyahay ganacsiga suuq fura maan ka dhigayaa dhulalka faraha badan ilaa iyo Nakuru iyo u xidhan ilaa Nairobi inta badan aad mooddo dawladdu inay wada xayiratay ninkan hadda lagu tuunsan yahay waxaas oo ilma jiriyaan buu leeyahay marka dhalinyaro fara badan oo maxaan ku dhahay ree Kenya waxay aad u soo dhaweynayaan furfuraanshaha faraha badan ee uu ku dhawaaqayo Ruto marka Ruto inuu ka dhameyn doono oo ninka dhalinyarada uu la jaan qaadi doono ma isla laftiisa uu ku guuleysto warqadii maan la weydiiyey maxkamada ay soo celisay oo ma taqaanay ay lahaayeen Ruto iyo ku xigeenkiisa haday guuleysan yaan la dhaarinin yaa waxay kamid tahay waxay ku waxaa lagu lifaaqay oo la yiri musuqmaasuq ba amu dalka ka geystay saas daraad waa in lala xisaabtamaa waa Ruto oo xitaa canshuurta dalka ma uusan bixin marka waxaad garan kartaa meesha isku dhac ka dhaxay madaxweyne ay ku xigeenkiisa oo soo jiitamay saddex sano u dambeysay inay tahay oo isagana uu doonayo in Uhuru ma taqaanaa badeecadiisa iyo wax kasta oo saaxiibkiis ku saabsan in uu ma taqaanaa kala xisaabtamo kana soo celiyo oo uu doonayo oo la dagaalanka uu la galo Uhuruna wuu fahamsan yahay in lagala dagaali doono dhulka iyo ganacsiga asaga u gaarka ah saas daraadeed marka ninkan wax kasta oo uu sameyn karo dadaal kasta oo uu meesha kaga saari karo wuu isku dayaa isagana laakiin labada dhinac ma taqaanaa waxa weeye un bulshada waxaa loo muujinayaa waxa idin qaban doona laakiin ma ahanay waa business gooni ah oo labada ka dhexeeyay marka hore oo haddana ma taqaan ay ku kala tageen iyo isku riixayaan oo suuqa lagu tartamay aad weyn suuqa ma lagu tartamay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mr. Bedan waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa daawadayaasha nagaga taxan warbaahinta oo inta badan aad nagala socotaan xarumaha TV xarumaha aan ku leenahay YouTube-ka ninka la yiraahdo Bedano Soomaalidu waxay iloobeen nin culus oo sida aan ma garanaysaa kusoo qaadanayba qodobkeena labaad oo inta badan reer Soomaaliland marka la yiraahdo aad ugu doodo jiray dhanka waxbarashada akhlaaqda iyo ma garanaysaa wanaaga guud ahaanba Soomaalidu ugu doodo jiray waa ninka loo oran jiray Coldoon oo ku jira xabsi oo lagu iloobay arintaasi maxaad warkaysaa ninka Coldoon Coldoon waxaan leenahay fakar laha asraha Ilaahay matan ka soo daayo maxaa xabsiga xaq darrada ah ee ku xiran yahay Soomaali dhamaan meel kasto ay joogto way ogtahay ninkaasi inuu xaq darro inuu ku xiran yahay ninkaasi xildhibaanadiisa oo u tagay madaxweynaha si gooni ah waxa uu u sheegay in asaga uu u xiran yahay
مصلحاً موسين وحرمي هاي مركا علدون حق مهري كرو عدالة مهري كرو إلى أموسى مش وكتبه وأنا واحد عدو مش يالوي وحنا أول شيء إنه أستج يمتغ أنا شقة وجوند هذا سووا تون كان سووا فرق جري ساس درادة قارن اللي في روسيا لكن أنتوا أوحرنا مصائب ووين بسمال لك دعي كو وحكم إذا متغ أنا واهن وجنعسي سمال لأنه جبتي يا كم إذا سوق وينا سوق وينا واهن وحكم إذا حفصي إن متغ أنا أنتي لودا عي أو دبعة تكاد عضي أو أرجعها صورت اللي جري إن هالمارين لا يتوان وريه إن لحري أو يستقلوا جي مش وتشوي لكن قارب الأسود داي ما يا قارب الأسود داي كده بسده وريه لودا محمد إلك على الجبر ماشي كل حرناين كده قولها جورت دا يقوى الدجان ك يقوى مثلا أنا محلي ردا حل دبعة نظر دمان وحكى أرليين المعارضة إن ورياش دمان لسوي الداعي عد مالك وكجر وأنا أقول لفاقي بده حين والله الله يجوا أقرا هذا مرك وحير دمان وسيدينا فيلك على السوق أمك فيلك للسوق دمي يعد مالك الرهي مرك مش قد بيسي واقلت حتى ورياش هو الشجان أو إلهي وحوت السنه ورياش إنك كأم الصين عد مالك لكن إيه مش اللي يجوا جي صح ويحكوا سوقي هاي بسؤال كان معلم بقولنا قضي قرته هل كيف يحكوا بره لح بلاد بمطعم معلم شو جواها مركي أركان حالته وكل سوقي بقي بناك ما هذا إيه هذا أي فرن دعوة دي سي عيرين كواحرين هاي ودبعته مطعم كل سوقي هاي وإلا سيداي أو رمضان كي وحلا سيداي محبس فربا ما لسيداي ولا غرهبي كدي مثلا محبس كان لسيداي ولا غرهبي ورياش مكي لسيداي ولا غرهبي ومركز مكي أودياش يسيجو حلبان أنت أطعين أي دهن مدح بين السيف وشراه ويري نيمكن دم بجاره وانا جاي قاعد دم بقول لك وحوي سكول كان من ابارسو يا جماعه سبرواقو كونتراكتي وحلق قلي موسى ان دينت المسيحي لو دحفافيو سومالان استغامت هلالك اها ساس درات المركه عبد مالك وحو غد قلي مركه جنعسي سيجارك اها سومالان ويد احتراف ان اول هادين ما دام او قراد ان خنيسين دلك امادان وسولكاس بوقدان عد مالك وبدهمي أو شيء أو قبلنا المسيحية إذا حط لي سؤال دل أفريقيا أو مسلم بديع أصعدة أو دين الجارسينية ولا صوبن دقي مرك وحاسي أو دم إن القرية اللي تبي لكن أسوي صوبن دقي ساس درد مرك عد مالك وحق هي الدوناء عدالة مرك ما تغنى وموسى وماش وكبحه لكن شعبه سماري رفض هذا ويكجابيين وآد بأوجاي معودي كرا وايو كم حد لام ما تغنى بروح البرشوك مسوق قطان أنت بقى. بدنا ومركي أنا كهذا حقله مرك هذا ده كرسوم اللي أتخص أوره يسطون وحليهن علاج هاد وين وموسى كوتشرته ونك اللي هذا علده وحرن ما أشرته إلا كين سركيشة ماشي اللي هذا أبارسو ما مشى إلا يو شامعد اللي هذا برواقه ده كم معمولة فن ريزن كفرحة بدل كوب حيه نمت ده كاس هذا محن كده هاي وحيابها فش حق السمين هي قال هذا السمين أيان أيا وحري هي بالليها وحين متحويرة موسى كوسيان بايع أم قرنة هي باي لحي برود بمرينة تاي ما قرنة هي إن هل مليون ولا عقد دولار وكاش الغصي يوم متحويرة موسى الغصي يوم سحر نال وانت عارف تاس وحتى قرن كرتها ما هبين دويد وحاجر في دود وذاك نقبنا هي وزيرك عدالة ده كسوق قريب قلي وحكى لك سوق قريب قلي تريها جود عيدا كمحلي ده أسلوبته يا كسوق قريب قلي سؤال ويديني إنا نير بسوي استعري وحجري وزيرك عدالة وحن ويديني يا نين ورياه ومتقنا السما فرقه وسمالنا وحبنا سوق قبطي عدوان أشياء مش علدون حضروا الحريه وادن أكتين عدنا وحتى وزيرك عدالة عد مالك حردي سا ورنا قصي حقي ما تغنى أي مرة ساعة يلا ودي ماشي للربي ما دام وزيرك عدالة قوية هاي أستجد سؤال شل ودي إنه كنت جاب للربي وحاد عضي سين سنبل وشر وقصة مية رئيس وزارة خير حل جي ما تغنى لدي بي محوها إنك اللي رادو قلب دقة يا قلب دقة أنتو قبسة المكروف إنك إنك محوها صل تليه يا وحوجي ما دام الله على حبسي أنا يا كهل ضيع عد مالي حبسي أنا كحرني هاي وحنا أحرنيا يحكم محكمة ذات واحد بعتها عنها مقبة ونحرنانا يا أنت أصلا وسوق قبل كذي مع سلام تاسو حكي قرن كرتا مركا إن أرين لوا فخس لوا فخسين هدمان ولودي دي وزير كإنه كحد الله مرنا أو وزير عدل ذي يا إلهي خلاص هو ويدين أو سمع الله وحكي ده حقد راه ده كده اللي أسأل الله ويدين ما دام عدالة أسأل الله حساري إنه سكدي ده يحكي أسأل إيه لكن هذا ولا قصر ريا وهد هلا قصر ريا إنه كحد الله يهد إنه أصلا مكرفن كقاط وهيس مكرفن كي إنه كحد له قلنا هني كان إذا سحرين هاي أما عدالة أقول هذين الناس هذه بروشيدة قاب ومتعن وكوجو كحد له كم هذا لكن نكمل بقى كحد الله مكرف ولا ورجي مع استرا شكلها كسر وقب كبير ادي يا بدو ما حسنت هاي مسر بدان وحاربا قضبك او دنبيه اي حدنا او خيسها بدن
ugu xisaha badan markaan leh waa qodob ma garanaysaa aad iyo aad khatarteeda wata waa xawiyan gobolka city waa qob waa gobol aan aad dhamaantan ugu wada murugaysanahay waa gobol ma garanaysaa dhibaatada ka dhacaysa aan magar aad uga danqanayno waa gobol ma garanaysaa marka la yiraahdo canfarta soo waratay dhamaan Soomaalida inta dhig gale ay wada damqaysa dhibaatada gobolkaasi ka jirta badan oo barku socdo canfarta xagee maraysaa wallahi inaad ira aniga aad hadda uma jeeyo gobolka city inaan ka hadlo waayo wuxuu xumbaarsan yahay murugadiisa dhibaatadiisa waxaan dareemi kartaa in aad looga gaabiyay oo reesiti cadaalad mataqana weyn ay mataqana u baahan yihiin waxaan arkaynay dadkii la soo barakacay oo dib mataqana loo laayay kuwa badan oo intii soo barakaceen qaxooti ah oo dhibaato haysata inaan yar oo aan aad ula yaabay haddii kor u boodo tadaba jir lix jir meelahaas ah baraha bulshada aad u wareegayso waxay gabadhaasi ku xadaaqaysaa reerkaayaga waa la dhameeyey aabahay waa la qashay qoys 20 qof ka kooban yaan keligii ka soo haray xaggeen tegi yay mataqaana ku xadaaqaysaa marka aad baan ula ilmiyey aad baan ula yaabay gabadhaa yarta ah dhibaatada haysata markii ugu horreysayna ma aha intaasoo jeer baan aragnay xilligii garbaciisa lasoo weeraray ee 450 qof hal maalin meel lagu dilay yaan arkay oday waayeel ah oo 80 sano jira oo yidhi caruurteeda kulli dhammaan waa la dhameeyey keligii bay ka soo haray waayeel ah xaggee buu tegi marka wax ka hadlaya wax isweydiinayana inuu hayraatay ma jirto waxaan la yaabanahay soomaalidii dal iyo dibad meeshay jirtay dad iscaawiye ahaayeen isgarab istaaga oo markii meel wax ka dhaca dhammaan laga dheediya gobolka city arki maysad cid ka hadlayso xitaa iyagoo facebookooda kusoo qorayo war gobolka city ha loo gurmado arki maysad dowladihii kalena iska wadaa warkood badhaaro aan kaa dhexgalay maal dhowta waxaa dhacday mid ka soo jeeda gobolka city oo aan macruuf nahay ayaa wuxuu la hadlay gabadh ka mid a dadka deegaankaasoon u malaynaya inay wariya tahay gabadhi markuu la hadlay wuxuu ku yidhi gabadhu marka goobta dagaalkii meesha ka dhacay baa waxay gabadhu soo sawirtay ilaa iyo 16 meydad oo dadkii canfarta ahaa waa intayna soo rogaad celinina dambe weeye marka 16 meyd bay sawira kasoo qaaday videoda kasoo duubtay gabadhii baa marka wuxuu ku yidhi naa ambal bulshada baraha bulshada aan la wadaage oon ummadda gaadhsiiyey waxa weeyaan muuqaalada iyo sawirada iyo soo dir waxay ku tiri anigu waxaan u shaqeeyaabateen idaacad baan u shaqeeyaabateen mise tv baan u shaqeeya waxay u shaqeysa ma garanayo baan u shaqeeyaabateen marka maadaama shaqada aan ku jiro haddii aan sawiradan iyo muuqaalkan soo diro shaqadaydii iyo waxa weeyo iyo hawshaydiiba meeshaas ku dhamaas meeshaas iyo ka baxaysaa marka waxaad moodaa dadka reesita laftigooda dhalaysha meesha taalla waxay tahay way dagaalama yaqaanaan waa dad geesiyaalo way dagaalamaan taa la iskuma hayo laakiin meesha ay ka dhinteene ka baabacsan yihiin ba waxaa ka mid a oo run oo xaqiiqa inayna dhegaystaan way ficnaan lahayd arrinkan isgaadhsiiyaan waxa weeyaan waa baraha bulshada adduunka maanta caalamka ninka la yidhaahdo badhaano kama jiro dhankooda haa kama jiro adduunka caalamka waxa weeyaan gabadhii meel tagta ama gabadhii qaylad wax isugu soo gudbinaya waa facebook waa baraha bulshada dhammaanba markii laysu wada geeyo wey marka dhibaatadu waxay ka taagantaha iyagii baa maxaan lahayn dad activista ah oo ma garanaysaa baraha bulshada wuxuu soo gudbiyay oo warbaahinta la hadla oday ka hadli jijigo baad arkaysaa iyo nin siyaasi oo dantiisa ma garanaysaa ilaashinhay annaga u hadlayno dhalinyartoodina waa innaga marka gabadhaas iyada ee mataqana waan dhaleeceynaynaa waxaan ku dhaleeceynaynaa waxay aamintay irsaaqadeedii oo dhan inuu ku xiran yahay meesha mana ahana ma dhici karto waayo qofkan ilaah ba abuuray ee irsaaqad isaga ballan qaaday xirfad buu leeyahay ku shaqaysto meel walba ka shaqaysan karaa marka muhiimaddu ma aha dadkaada oo la dhammaynayo in mataqana adigoo hayo wax cadeymo ah in aad qariso ma suurtagal maaha ma dhici karto marka waa in baraha bulshada dadka soomaaliyeed ay mataqaana si toos ah habeeni maalin u sheegaan in xasuuq loo geysanayo shacabkoodii soomaaliyeed waa inay sheegaan waxaa kaloo la yaab igu noqotay waxaa weeye canfarta iyo mataqaana ciisuhu way wada degaan waa dad wada dhashay oo mataqaana haddana wada kala guursaday maxay tahay calaada intaa la eg dadka u laynayaan walaalahooda habeen maalin haddana aan kugu daray canfartu intooda badan waa muslim wey dad gaala amaha intooda badan wallahi an kuli gaalanka aaminsanaa markaan arkay qaabka waxay sameynayaan dad gaalanka aaminsanaa muslim waxan ma samayn karo waayo qofka muslimka ee kale muslimka dhiigiisa waa ka xaaraan marka inuu dilo mataqaana suurtagal maaha marka in mataqaana aad intaad meel timaada xataa haweenka iyo caruurtii xataa dinteena waxayna fartay wax la yidhaha birmageyda inay jiraan soomaalida xataa way yaqaanen way samayn jireen oo ah qofka caabidka ah iyo ilmaha yararka haweenka dhakhtarka lama diri jirin canfar waxa maba taqaanba iyada waxaa weye wixii noolba naftay ka qaadaysaa oo ah ma duqba ma haweenba ma ilma ma xoola ma guriba wax alli wax dhaqaaqay hadday noqoto dhaqaale noqotay hadday naf noqotaba
ويدلسا ماكو حيابها متغنى عن قريب سنين لا يبنى وي وحن وباقينا شعب كدور ديانك سوماليدا إنه كعام إنه مظاهرات سميان إنه أقر مدام ولا لهد قول كسيتي رئيس التين أي متغنى قاب هذا وحقوة دام أي بدلان مالك سوح دي ماني وإيجا وحا متغنى لحسوق وإيجا وحا باباي وإيجا وحا آموسا وإيجا وحا أن حكت سوق قدبينين وإيجا لباتتا إيجا هيستا أنك إيجا نالعينينا وحا نالعينا ديغان كدادك اللوو ديغان نالعينينا ونبجوتا نالعينينا وحا لين ولالين أقر مدى iyaga waxaan leena isa saxa oo banaa ay ka khaldan iska saxa oo inta jawaasiisa idin ku dilay idin ku jiro qala oo laaya iska saar iska laaya ha way hadda laysan jawaasiisa ku jiro xurba noqonaysa ma taqana wax xurubisan jabhada samaysta oo ma taqana dagaalama ilaahay ma taqana wax idin siiyay dhul weyn buu idin siiyay dawladda idinka aad leedihiin ba haysataan oo dawladda garab idin tahay jabuuta garab idin ah etiopia garab idin noqonaysa hadda ma taqana wax saxdan laakiin inta wax idin ka khaldan yahay wax idin garab istaagayo arki maysan الشباب بقى انتي قبسين صومالي الحكومة يان وقر ميل ايكو ترزيه ما تغانا انجرين محايتها مكة جبا محوها قر دالك دالك انتا لقى جوالك السيتي دادكي سلسك حسوق يهبين المالين وندوري ده خطر كوهين دوري ده خطر كوهين جبهدنا لهين محايتها أنا أعرف أنت أرتكو جرت جودهات إتوبيا وكنت جالسي وإتوبيا أنت أرت أبغى بعد تي أنا واحد من السنين وحيكون دجالين وحوي وجودهات دتي يكون سكنا تجارك هريين iyo dadkoodii dibadda u qaxay oo ma taqana ayaga wax u soo diray gobolka city dadka ku noolna intaas in ka badan way awoodaan oo Djibouti kale ku filan laakiinse waxa way maalin kasta baroor deeq iyo oohin ma taqana waxa tar maase ee rag iyo ma taqana iyo dumar iyo ka isnoolaya ee intayna soo gabagabeyna maanta waxa magaalada Jigjiga bidhaan uu ka dhacday dhacdo ajeeb ah ka dhacday dhacdadaasi waxay wada dhacday aroos dhacdadaasi adiga inoo hayay inaga dhac dhacdadaasi waxa weeyaan ee maanta waxa ka dhacday magaalada Jigjiga aan ku sii socday ee dhacdo dadka inta badan ay iswaydiinayaan aroos weyn baa la soo qaban qaabiyay markii arooska la soo qaban qaabiyay waa qabalaha ee waxa la yiraahdaa 13 baa la yiraahdaa 13 ha aniga qabalaha waxa ka aqana oo asrasoos baa af xamashay lagu yiraahdaa asrasoos ha markaa waa qabalaha 13 weey lama midaka aan ka dhaxgalay Ethiopia dhamaanteed ma ka samayn horta muxuu ahaa xafad saddexaad ee afraad ee shanaad ee ka samayntay kulli way leedahay waxa xalay dhamaan meesha arto way leedahay waxay leedahay qabalaha la yiraahdaa qabluhu markaa waa isku xir weeyay inta qabalaha deganba waa isku xusan waa isku xiranta oo amaan ahaan meel laga maamulay leedahay markaa waa xarun boolis weeyay qabaluhu xafadaas markaa kolba wixii ka dhaca ayaa ma garanaysaa laga xaliya xarunta boolis tusaalaha hadda magaalada Jigjiga dhowr iyo 20 ilaa 30 bay ku dhawdahay qabalaha qabalaha markaa 30 ka qabala qabalo buu leeyahay meel center oo xarun ah oo laga maamulo booliska arrimaha bulshada iyo dadka ma garanaysaa haday dagaalamaan hadii wax yana haduu dab soo kaco wixii laga maamulo sax hadana waxay leeyeen center weyn oo laga maamulo hadana leeyeen oo kaasi hoostagay oo kaasi hoostagay marka ilmo haduu lumo tusaale ahaan bar dhowto ciijiga waxa ka dhacay ciyaal baa lumi sax ciyaalku markuu dhumo waxay sameeyeen qolada booliska center ka geeyeen inta qabale ee magaalada ciijiga kooban tahay ayaa og la wada siinayo leeyahay ilmo yar oo nooc nooc oo magaca leeyahay yaa dhumay marka shacabku waa shacab wanaagsan waxay sameeyeen ilmi haduu dhumo am ruux la garan waayaba ماشي بيجينا وسكيسا قبلها لقينايا قبلها مركا فونيه باهستان كيف كان وعيا لا الله يوم كسال لي ما حصل هنا مركا دو علم كالو ما اما روح دد اد غرم ويدو اما حالات كوغو درستو وانا قبلها كوغو دو مركا وي سالان ده مركا مركا وي سالان ده هذا وين حي انا ودع مركا قبلها 3 تبنات قصدا وحي كدعد قبلها 3 تبنات كدعد ويلي يا غبر اس علمدي او مده اس جعلا ايا ما انت وحا لو دبالدغ هيي اروس كودي با لو دبالدغ هيي كو ما انا فرحت ها ما انا فرحت باهي ومدودي با لعزومي دد كودي با اسوغ يبد markay dadkii isugu yimaadeen ee xafladdi magarnaysa ay socoto dumarkii wixii ay qabanayaan oo raashinkii wixii la karinayo ayaa dabka kacay koo jijigana sideedaba xafada waxa la isku raran baa leeyahay oo inta badan xafad waxa arkaysaa hal ilin baa laga soo galaa waxa dagan 10 qoys baa dagan oo qoyskiiba laba qolo yar yar ama saddex qol baa laga yaabaa inay dagan yihiin ama hal qol baa laga yaabaa inay dagan yihiin marka ee maashi dabka ka kacay markuu dabka kacay afar ilmood bay dhimashadu gaarisay dhaawacuna waa ka badan inta salsida la ii sheegay sax marka dabkii dabdab aad u qabsatay ma xafada hal mar xuluu kacay hal mar xuluu ku kacay marka de khasaare fara badan oo magarnaysa dhanka maalka ah oo guriyihii ugu way gubteen laakiin afarta ilmood ba ya maashi ya ku geeriyootay arooskii aroosadina de maashi waa murugada ماشي مبروكه انك سي سومالو حشكشغان لكن هذا انا قدر كرابي لما علين كارو وسومالو قالبه وحي دها قبل انت لزو كرسي مالك فرحت اي تاغنين اي مسيوك بلا مسيوك بلا وسعون مسيوك ما يهر مقرد قبل انت باب لو علي تشيري وحا عرف وي ورك ما عاد مسك عراد وي وحبك بجيران هذا وي مالك عاد دك افرت المدوان انت دك داو عهانا اسمتالك وين مقالده تشيجا ريفرالكا ايا لغله تعالى دبا حو قادان دونان ان قرح ما تقران كان كدعي او دباته ما تقران انت سكوين دعدي او
dadkii bariha laga cabsanay inay qarax ka geysteen balan qarax ka badac dabka ka kacay aad weyn aad iyo aad baad u mahadsantahay Mr. Bidan oo barnaamijkeena faraqaynta maanta igala qayb galahayay inta ayaan ku soo gaban gabeeyayna inta dib dib ugu kulmi doono mid kan mid lamada waxaan kaga tagayna sida iyo salaam alaykum